أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimo ee calaamada media waa galabnimo 4 qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah qarax culus oo ka dhacay magaalada Jowhar wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay xilibaana halkaas ka badbaaday qaraxa madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay aan ku horeeyay faahfaahina dheeri ah ayaa ka soo baxay qarax miino oo xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xilibaanada laba eegta waxaa lagu kala magacaabaa maxamed abdi cali maxamed dheere iyo abdirahmaan abdi iido qeyre ayaa qaraxa lala beegsaday xilli ay soo baxeen xaflad ka socotay Jowhar ayna ku sii jeedeen guriga ay ka degan yihiin magaaladaasi sida aan wararku ku helnay qaraxaani oo ahaa mid miino ayaa lala eegtay labada xildhibaan xilli ay ku lugaynayeen meel u dhexaysa xarunta shirkadda biyaha ee Farjanno iyo saldhigga booliiska magaalada Jowhar abbaaro labadii habeenimo dhaawacyada xildhibaanada ayaa loola cararay isbitaalku yaala magaalada Jowhar waxaana ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle bilaabeen baaritaano ku aadan qaraxan miino ee lagu dhaawacay labada xildhibaan dhinaca kale madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay asigoona ka qayb galay caleema saarka saaxiibkiis rumaad abiy axmed ee dalkaasi itoobiya madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo oo faraxsanayaa dalka dib ugu soo laabtay fikrad iyo maskax xooggan ayuu soo siiyey abiy axmed islamarkaasina waxa uu niyad ugu soo dejiyey in sida asiga mar kale dib loogu doortay loogu dooran doono magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa abiy axmed uu yahay indhaha siyaasadda iyo wax kasta haddii uu samaynayo in uu ninkaasi talo wanaagsan ka qaato waa sida uu aaminsan yahay saaxiibkiis big bro abiy axmed haddana ku soo dhawaada ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calansida media haddii aad ka qayb qaadanaysid fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya marxaladihii ugu dambeeyay ee dalka sida khilaafka madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo rooble dagaalka ka soo cusboonaaday galmudug iyo howlaha dardarta leh uu wado ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maamo soomaaliyeed xalima ayaa magacayga la yiraahdaa waxaan rabaa inaan calansida media u sheego fikradda ama aragtida aan ka haysto dagaalka ka socda gobolka galmudug mise mareeb iyo eryadeeda waxaan aaminsanahay oo maxay haytay ay aniga ila tahay inuu yahay dagaalkaas mid siyaasadaysan dagaalkana waxa ka dambeeyay fikirkiisa waana la ogaan doonaa oo aakhirka lagu hadlayaa farmaajo iyo fahad yaasiin iyo qorqor saddexdaanin waa saaxiib waa walaalo lillaahi day isku dhaarsadeen saan jecel ahayna kuma ay tala gelin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan haddana rabaa inaan ka hadlo maaragtiya siyaasiga soomaaliyeed siyaasiga soomaaliyeed asaga ayaa suicide isku sameynahay ama saas isdi lahay sababtoo ah marka aad ku fakarto in aad wax qiyaanto adiga isqiyaanaya marka aad ku fakarto waxaad ogtahay in aad ka aamusto adiga ayaa isqiyaanaya marka adiga isdilahay nabad meelayna ahayn haddaad nabad waayo tiraahdo adiga isdil sababtoo ah kan wax nabad daraynayo adigu ku imaanaya soo marka hadda waxaan tusaale usoo qaadanaynaa haddii aad aqbashaan in ikraan in cadaalad helin ama la qariyo waxaa qarabsatay waa qurunina aday kugu soo noqonay way goes around it comes waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waxa weeyaan rooble jaamac ilaahiye waxaan joogaa wadanka Germany aya ka soo hadlaya marka walaal dee warunt aad bay u masatiin daadiyasha calaansida media iyo wariyasha iyo tafatiraha iyo waxa weeye kuwa wax weeyaan soo gudbinaya sida qurux badan dadka u gaarsiinaya qof walba Soomaaliya oo dhan ra'yigooda siinaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin boqolkiiba boqol kacdoonka shacbi uu kacay horta wax kasta waa kacdoon dowladda lagu sheegayna waa shacab shacabka hadii markaan wax hor istaagaya ma laha iminkara ra-iisul wasaare waa kii khudbadeeyey farmaajo waxba nagama dhexeeyaan wuxuu yahay iskaba yar
ونثن حبوا ما حبتي حبس جورف سكجرة ميلبوس سكجرة والله وحق من أيه إن كرنت دوالة كجرة مايا لايك دوالة كجرة أي بنت هلا قبتي مالية دوالة دوالة هيستا أملي دوالة هيستا دي حقو عالية بركة حبس جوري بوكسو وحويه إن دو وحوي كسو تاجيا بركة والله إنك راح أقولي أدي أدي وتدالي ما شاء الله حويان وتيجي من ده حبس جوز قشرة حويان لو ما هي فما تشيس كده حمد الله ولو ورني سام وقت في سواداي تحرير في سواد ما هذي والله وحوي هاي بس كير نيو على سيد الملياي حال لو مجا أرت تدكو وحش إليين أم مصب كحل يرادو إلا خوف كله قدوم جبل وحاتاي لتشم باتاي كوري بكاي لا نير وسكت على وحبا سكت على يا إن لا يادو حد عبد الله فرماج محويني وحويا وأنا قص بس صراحة يا إلى يحولي ما قال الله ليه سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين إلى سحة أوكاديا ولو كادينا يا ولو صدرينا يا حتى الوزارها بريمستركا أوكاديا يا ترتيب هوشي سوتا وحي سوتا كما قصنا يا هوشي سوما مولانيا يتمدي سيغوس كواتا واسكو دار عدينا يا هوشي سوتا أقل كسالة لدورتي قولي الشعب كي يغل كوسن ولا تورو دورا بكاكونا لو وحويا وعلا وحويا هاي يهدى وح لغن نحو يوحو قبن قبن ايو يوحو قبن دوانا مكران مشارح بانا يمالها نيكد دي قرقول شيئا اللي يقوى كبقات يا يعني أني كاتل وحوي هالسنة والجماعة أيها كسر دوشي استغل سين ميديا مركو رئيس وائل السلامي أنا كيف أيها سيد أحد دقيقة وحنكم الله وسترن كاب كاب تاون مجيء وابولاي وحن أجوا قدومي قرب هر ويري حلقة جرو إيران تهل هويدة عربك إيران تهل هويدة قف عربك دارك أبغى قف دباقة تمر الكيرو أنا دي أسرع حتى ما دموكرت إيران تهل وحكي لدت وين واحد تريو حوالنا وقبر حوالنا عرب كاسكدافي الكيرو ده دي سرعه حتى يا عرب كما جرى كران ونعس كهل لقر بهري نعس كو قرب كسينا ولا كفر ما جلي راد وحار لك هنا يا عدالته السي اي فادي يا شيخ حاج داير يكون الجيش توجي توجي ولا يقى فرماجو قبدي على عيسى كاسني كحوغوي كيس كاس ميلو يلا رك بدل واد جرال كوميديا جرال كي وحا كوميديا كلي رادو يريسو جبدان جوكتي شوب قره شوب كدعي مركا على سي ميديا ويدو السلام يا كل جنب ريزول كو رحمه الله وبركاته على سي ميديا وايد السلامي دمانتين خلودنك ان سي ميديا دمانتين وايد السلام السلام بورتو فرتوغرام كريم كي سلام كدي بولا ان أنا وحن جواسيت عربية حليمة أولي أحمد وهي هو وحن كهاد لي عدى على ذا قبل ما دك السعودة هي ترحيل كسمال لنا إيسو ترحيل إيسو تدك أولا دانو هرية تنقل مدك وحن دي لها باش حبر قدر لما انت صغير يا كبير قعناها إسقب صدان قرقر وحواية وحن نقضي دون الرعب ونقضي قرقر وحواية صار بالعسي وحن وكل بقادنا يا شيخ شاكر الشيخ محمود وهذا نقاب صدي ما لبطنه كم ده قال مدك أدي أدبر وهم بليني يا هم بلي راس كديبنا وحن له هاي ولا له إن رجال مدك كان هاسقاب صدان تقال كان oo ugu kula jiro qorqor waxa way wa qadal oo ka dambeeyay farmaajo iyo Fahad Yasiin waxana lagu talagalay in habar gidir lagu dhabtiro oo marka hore habar gidir xagee deganaan jirtay la dhaw marka wana gacanta is qabsataan waa inaan qolqolo loo fiirin waa inaan qaybta ka dhashay habar gidir qorqor inaan loo fiirinin إن الله ديم فلان فلان الله دهن سوى تجر بعناه ستان إسكقبته نمن كاسوا نمن أو نقاطه
dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii ku bedeshay hunguri. Marka heer gidirne waxaa laga aarsanayaa Maraykankii oo Allah u naxariisto, cidid Ilaahay ha u naxariisto, kitaabka shirmidka Allah ka siiyo, cadow buu laayay, maahayn nin xun, maahayn nin wadani buu ahaa, cadowga umadda Soomaaliyeed buu laayay. Ilaa alaanana sidaas oo dadban baa naloo laynayaa, oo habar gidir khaasatan loo laynayaa. Marka oo kolba koox loo keenayaa, shabaabna weligii wuu noo joogi jiray, weligiina wuu nala dhaqmi jiray, saana wax ma lan jirin, saasna wax loogu jirmay, idinkaan la isku keen dilayaa. Qaarna shabaab laga dhigay, qaarna dowlad laga dhigay, idinkaa la isku biinayaa. Marka walaalahay, habar gidir waxaan ka codsanayaa in ay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan dhinac kasta, horidooda iyo gadaashooda iyo meel walbaba, inay iska ilaaliyaan, ay gacanaha isqabsadaan shacabka, shacabka habar gidir dhammaan meel kastoo joogaan ay iska dhegaysto. Ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.